dowladda soomaaliya ayaa xaqiijisay in qof soomaali ah markii ugu horreysay laga helay cudurka coronavirus. wasiirka caafimaadka soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa sheegtay in kiiskan laga helay qof soomaali ah oo ka yimid dibadda, qofkaasi oo lagu hayo meel gaar ah. dowladda soomaaliya waxay sheegtay in qofka laga helay uu ka yimid mid ka mid a waddamada uu sida weyn uga caalamwalaynayo cudurka coronavirus. dowladda soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaarisay cisbitaal haddii ay sii korodho xaaladda iyo kiisaska cudurka coronavirus. in maanta oo ay tahay 16 bisha maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama kayskii ugu horreeyey oo coronavirus ah. sidaad la socotaan, waxaa jiray muwaadiniin soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu hayay airborka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuq oo aad iyo aad ugu koreeyey. waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday wax walbana waa la baarayay, waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. saakay ayaa resultigii jawaabtina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha, oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamada ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin. waxaan ka codsanaynaa ummadda inay dadaalaan, inay taxadaraan, iyagoo aanan argagax isgelinaynin ama dadka gelinaynin in ma aragtay wax kastoo lagu yarayn kara inuu cudurkaas fido, in lagu yareeyo nadaafadda, in lagu dadaalo in la iska ilaaliyo goobaha ay dadka ku badan yihiin, in yacni shirarka ay baaqdaan haddii laga maarmo intooda badan, safarada la gaabiyo si alla si loogu hortegi karo cudurka inuu faafo. waa idin xaqiijinaynaa mar labaad, dadkaas waa caafimaad qabaan, waa korkooda waa malaha calaamado, waa dad aan maalin walba la arko, takhaatiir u tagaan, la keergareeyo halkaas qofna. waxaan Ilaahay ka baryaynaa in insha allahu tacaala uusan ma arko u dhibtoon inuu ka bogsoodo, laakiin waa xaqiijinaynaa dadku waa fiican yihiin, meelaa lagu hayaa. dowladdana dadaalkeeda aad ayuu u badan yahay sidii looga hortegi lahaa muwaadiniintii Soomaalida ee imaanaysana meel in la geeyo meelahaas ka imaanaysa oo cudurka uu ka jira, xaaladaha cudurka uu ka jiro, in iyagana lagu hayn doono meel gaar ah ilaa iyo intii laga xaqiijinayo inay cudurka jirkooda uu ku jirin. dhanka kalena wasiirka caafimaadka ayaa ugu baaqday dadka Soomaalida inay isdejiyaan isla markaana ay ku dadaalaan nadaafadda iyo fayadhowrka. Subeer Maxamed Sheekh, xafiiska warqabadka telefishinka Sahan.